waxaan point of order ku qaatay waxa weey ma gudoonka garashadiisa ayaa noocaana mase waxa weeye ku xumeyn ood xildhibaano kale lagu xumeynayo ayaa jira sababtoo ah in point of order in point anigii sacbi kuma dhihin walaalo rotation lama joogin in point of order aan qaato oo aan ku saxayo gudoonkayga ee aan jeclahay waxa weeye boqol ayaa markaad naga qaaday annaga xaquuqdiin laheen dad badan ayaa point of order soo galay halkan soo istaagi iska daldalmi oo aad dhegaysanaysa waad dhihi kari waaysi point of order aan ku soo gashay naga joog noocaas ha u dhaqmin marka waxaan kaa codsanayaa inaad systemka noocaana aad wax ka bedeshiin aad aad umaadsin shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.